sagaalkii halkaan ka tegey 2008 halkaan ka tegey xamar qaxootigaan tegey 3 sano aan joogo qaxootiga ardayaan ahaa markii macadkii ii dhammaadeen jaamacadaan raadsadoo meel gaarsan lahaan u gudbay magaalo weyn ah jaamacad laga helo oo diini ah jaamacaddii aan bilaabano jaamacaddii marka wadaan waxaan noqday imaam iyo macallin aan noqday macallin madraso dugsi quraan ah iyo gelin dambana waxaan dhigay maadooyinkan oo muxuu la af carabi ku baxo oo shariicada kan waa Cabdi Fataax Cali Cumar maalina markii niman shabaab kamid ah oo markii wareysiga la sheegay wuxuu yiri gaaris waxaan qaban jiray shabaab meeshii ugu dhaweedaan sheegaa marka niman ii yimid waxay dhaheen niyow qof macquul ah tahay meeshaasna waa joogtaa waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyno sanadihii 2008 iyo 2009 ayuu galay Kenya laakiin wuxuu kaga soo cararay in loo ciqaabo xiriir dhexmaray isaga iyo rag ka soo muuqday maxkamadaha Kenya kuwaas oo loo haysto weerarkii Westgate ee dhacay dabayaaqadii September 2013 marka Nairobi anoo dhowr muddo joog 9 bilood aduu sanad ku dhow anin kale dir oo saaxiibana asna macallin ahaa la qabtay markii la qabtay nin aad isku wacnana uu ah oo xiriir muxuu ah naga dhaxeeyo asna waa tashkiilin jiro oo dhigi jiro waxaan meel qaldana taagantihiin ictisaamkiina nimankeena soo raaca anna waxaan dhigi jiray shabaabkiina meel cilada taagantii annaga soo raaca dad isku gambado ma ahayn masaajid waan kala lahayn islamadu ku jirna xataa maalintii la qabtay marka wadankaas sirdoonkiisu waa sirdoon aad u horeeyo waxaan iri marka khadar yuusan ku galaafsanin daraadeed aan aniga xaq ugu soo tagay halkan waxay maad 2015 uu Muqdisho ku soo noqday kadib waxa uu ahaa wadaad malcamad lagu barto diinta ay uga furan tahay dharkeenley laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu doortay fiirsashada film Hindi ah waxaan dib iiga iimaanaynin waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiro inaan wax cadeynta runta aan ka sheego haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsada waa joogaan filimkan waa la heli karaa saddex nin ma toora ka ah saddexda nin dad hubaysan ma ahan dawladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha socdo marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex toor aan hubaysnayn daarta magacadan sheegaa يا سيف علي قان يو أسبوك كلام أقل لكن سدح وهلي كرتين معنا سدح ذنبا معنا سي كم بين مرك هذا قدومي وداوان كرتا وديب وبارك كرتا كورن هدو كده قفه هي بدي كم وقته وليبه وتجار راحة ولا لي وعاء التلفون كاجا كيجا يا جدا سنة واحد ربع قف كجر جوري قروح ده بدنه كبسوا قادنا تاجنتين وده مكان المكرمة ما يا قف كي صعد ده qofka inuu socdo inaan weydiyo macnaha meesha uu socdo xagee rabtaa xagga ma rabtaa dhankaas ma rabtaa hore u sii qaad markaas kabacdi marka qofka aan dib u geysan hubna aan ula soo bixin inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg telefoonka markuu dhiibo marka aan gaariga dhaqaajiyo haddii saaxiib uu ka dhigtay ka waran inaad wadaadaan hoteelka dabeedna uu kugu yiraahdo telefoonkan wifi kugu soo xiro ama qof ayaan ka wacanayaa maya qaar waxa jiro hoteela ya maya dadaan isbarano isballaminay waan xiriir naga dhaxeeyay kabacdi markaan meesha wada tagna markii inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenay adeega muxuu aan ku dadaahno telefoonkii dib qofkii aan dhaho ama qof aan ka waco ama kadibna aan saas uga tago kaaga daran ka sheekay hadii telefoonka lagaga qaato walaashay oo qurbaha jirto ayaa kula eg fadlan carwada ii raac si aad ila xusho labiskeeda kadib inta aad ku jirto qolka isku jimeynta dharka boorsada iyo telefoonkaagii ma ku weeday maya okay iyo carwo macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gado kale in aan dadkiisa la tagno qofkii markii inuu dhar isku cabiro dharkii uu gashto kabacdi markii intuu gashana aan ka tago carwada waxay leedahay meel lagu labisto oo miraayada oo qofku markuu dhar gashanayo uu isku fiiriyo marka qofkii inuu sayskiisa cabirkiisa yahay dharka soo iskugu fiiriyo daraadeed
markuu gudaha gal marka aan alaabtii wuxuu ii dhiibna aan tartiib kala tago. Cabdifitaax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan 30 Juun sanadkan ay ciidamada amniga gacanta ku dhigeen kadib qof dhibana ah oo ku wargeliyay booliiska isagoo isticmaalaya nambarka wicitaanka gaaban ee 991. Nuur Cali Xasan waa caawiyaha Cabdifitaax waxa uu sahlaa iibgeynta moobilada uu siyaabaha kala gedisan ku soo xareeyay. fadhiye kala duwan kadib waxay maxkamadda ciidamada soo gabagabaysay dhageysiga kiiskan 8 bishan. maanta ay maxkamadda ku kala xukuntay Cabdifitaax Cali Cumar 10 sano oo xabsi ciidan ah halka ay 2 sano oo xukun xabsi ciidan ah ay ku riday Nuur Cali Xasan sida uu sheegay warbaahinta gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukun sanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan rafcaan